وسير كحجان كوسارة رماء جدا سومالي لان يا وسير كوسارة دلني يرد يا عيارة سومالي لان أياسي ودشيرة مجلة عرقابة وقد ضعفري مشروع تشي بي ال تشي سومالي لان كوفي دني سوقوب الكاسناجا وحنا مناسبات كوبان أول جدا فري مشروع عسي وكد عي هول كدولة ده سي مجلة عرقابة تاسيو وشدد يسو هاي تابر كشغالة هالدولة ده سي مجلة عرقابة وقرينا وحال كاسي كادلي سلامر كاسينا فافاين كبحي مشروع عسي تشي بي ee Soomaaliland soo gaarsiisay magaalada Ciirgaabe xarunta gobolka Sanaaga agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland barnaamijkan wasaas uu taariikhaysay runtii waa sidii xogay u sheegay 12kii bisha tan koowaad ku baaqmay 2020 waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay lacagteeda bixinayso ay bixisay ba qayb kamid ah oo ah tan maanta dahfurkiisa aynu halkan soo nimay barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyadda loo kordhiyo dhaqaalaha loo kordhiyo dowladaha hoose dadkana loo gaarsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan halka waxaan ku wadnaa koonkororsi ama koors ah 20 cisho oo isku xigxigta aan mar qura laga sii deynay marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeedada JBLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dawladda waxa isaguna halkaas ka hadlay maayirka magaalada Ciirgaabo Ismaaciil Haaji Nuur boqor Maxamed Axmed Deere iyo Chief Aqil Axmed kullu iyo waliba barasaab ku xigeenka gobolka Sanaaga oo dhamaantood soo dhaweeyay mashruucaasi laga daafuray magaalada Ciirgaabo ogtiin aynu sugeynay mashruucan sagaalka sanadood sida uu sheegay la maalayay galbeed buu ku urtay sagaal sanadood baa la maalayay sanadkii sagaalad buu nooyay soo akhri tabnaad marka waxaan leenahay doorto waa dhaqay oo baarkida markii waa laga laastay aani ku xigeeyay wanaagsanaana waa laga laastay dhaqayadii buu nagu soo gaadhay laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa insha allahu tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay hanaloo keenaanu lahayn mashaariicda galbeed ka fulay kulay inta badan mashruucana fuliyey annakuna waanu iska rafanaynayo golaan deegaanka halka jooga oo xil iska saaray haddii GBLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey bal idinkuna iska dabeerka ku agxidho waxaa qaban kartaan qabta kolay waxaa noo suuragalay wax badan sidaa ogtiin 18 kilomitir oo laamiya ayaa nooga soo rabay Ciirgaabo oo aanu ka qabannay dhismo badan oo dowladdu leedahay ayaanu ka qabannay waa documented taariikhda ka warrami doonta iminkana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu kiin anfac noqdo dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddii la soo gaarsiiyey insha allahu tacaala yaa bashiir bay wax ku gooyaan wadada laynoo sheegayna dadaal baa laynaga rabaa golaha deegaanka mashruucaasi oo muddo badan dee la dheeraysaday Ciirgaabo laga sugay waxaan isleeyahay waa arrin dee kolayiin soo kordhayo waxtara waana ugu mahadnaqayaa xukuumad walba cidda hogaaminaysa kulleyba dee siyaasadeeda ay ku suurto gashaa waxaan isleeyahay markaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi waa tallaabooyinka koowaad ee uu qaaday gobolka Sanaag waxtarka ee waqtigiisii ku beegmay dalbadeli ma yaalo way soo dhaweynaa mashruuca anigoo ku hadlaya afkii guddidii heer qaran ee nabadaynta dowladda iyo caare aada baan hortaydii soo dhaweynaynaa mar labaadka waxaan idin sheegaynaa oo idinka idin ogeysiinaynaa markii hore waxaana lahaa xasba yaalla buurta iyo agagaarkeeda iyo Ciirgaaboba saaka wax ku haray mayun dadku horta dadkeenu wuxuu jecel yahay xagga lacagta laga hadlaa laakiin xagga waxbarashada ka qaalisan waxaan idinku soo dhaweynaynaa idinku boorinaynaa idin kula talinaynaa qodobada dowladda hoose ha ka caajisina casharada laydin dhigaye waxbarashada qiimo badane taaqa waftida inoo timin wasiirada ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan GBLG-ga wada iyo agaasina run ahaantii waydin soo dhaweynaynaa wasiir mashruucaan aada ugu baahnayna badan doonaynay baad keenteen sida aada uga warateenna ama uga waramay uu xal caldaal uga waramay
waxaan nooga baahan yahay inaan hawsha u kacno gabagabadina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Nasir Caydiid Maxamed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo halkaas ka sheegay muhiimada toobarkani u leeyahay dafurka mashruucaasi annagu waxaan idin siinaa mashruuca hor loo sheegay ee GBLG-ga tababarkii horeeyay ee lagu tababaray dadka sidii maxay ahayd ee looga faa'iideysan lahaa ay u baran lahaayeen mashruuca markii la bilaabay 98 sano hore iyo 99 sano hore waa filayeen hay'ad markii la bilaabay mashruuca ardu waxa ku jira macaash fara badan oo ayda imka idinku fil kirayeen imka waxaan soo marnay bishii imka hore dhamaatay sanadkii hore dhamaatay bishii u dhameysay December waxaan soo marnay Seyla Boorama Hargeysa Berbera Ceyrga waxaan jira Burco Oodweyne waa meel ay ka hirgelay mashruuca GBLG ka shaqeeyay meel goob kasta waxa ka dhisan xanaanadii MCHK ayaa abal cala tuulaya cala digmo lagu dhisay GBLG ba dhisay shaqaalahaydii wax yar dowlad hoose iyo xawada bixil lacagta in maxayde imiga ismiili deewdina bixisash macallimiin iyo arday bixisay lacagtooda oo GBLG ayaa lacagta dakhliga soo galay ku bixisa oo markii la iswaafajiyay waxa la isku geegiyay marka mashruuca arto mashruuca hadii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo laga faa'iido badan laga gaariyo een meer kana waxa leeyahay muu burin mashruuc iyo lama qadhaqay ma ma yare sanad walba u dhala madaxweynaha madaxweynka wasiirka arrimaha gudaha dhamaantii waan idin soo salaamiyay waan idinku soo hambalyeynayaa hawshii nabadgelyada sida u qabateen aad iyo aad guddi ahaan dadweyne ahaan iyo ciidan ahaan dhammaan maanta halkan ku dhex furaynaa mashruucan JBLG la leeyahay waa Joint Program for Local Government mashruuca waa wada ogtihiin muddo dheer baa la qaylin gobolada bariga ma gaalin annaga nooma iman annaga caynka waxaasa la akhriyey mashruucii wuu yimid aad iyo aad mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha madaxweynaha kuxigeenka JBLG-ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida uu iman lahaayeen iyo wasaaraddu saaka weyna la joogaa mashruuca tababarka ninka la idin sheegaya waa furihii lagu furiyey mashruuca cabdiraxmaan axmed il sarstar TV ceergaabo si kastaba haatee waa markii ugu horeysay ee mashruucan JBLG uu soo gaaro magaalada ceergaabo muddo ka badan 8 sanadood oo uu ka shaqeynayay gobolada Soomaaliland qaarkood معروف construction real estate معروف construction baa dhismaha kala duwan ee bilaan wanaag kugu kaafido kireynta guriyaha u wacan معروف construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceyrgaabo waxaadna ka helaysaa dhisida dhismayaasha fooqiyada bangalooyinka guriyaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin waxayna kugu nashqadeynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyay ee casriga معروف construction real estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guriyaha goobaha ganacsiga iyo wixii lamida sidoo kale waxaad halkaas ka helaysaa injineer qabilsan la talinta dhismayaasha aan idin tilmaamay macruuf construction and real estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee aflax supermarket ama ka soo horjeedka maqaaxida shaxan wixii intaas dheer ee faafayna fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda